madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku hanjabay inuu ciidamadiisa kala baxayo Soomaaliya kadib markii uu soo cusboonaaday khilaaf soo dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. waraysi uu siiyay France 24 hawada laga sii daayay Khamiista maanta ah ayuu Museveni ku sheegay inuu ka daalay muranada siyaasadeed ee aan dhamaadka lahayn ee ka socdo Muqdisho. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ugu badan ee gacan ka geysta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo taageero ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. The issue of Somalia is where the internal forces don't come up to shoulder their responsibility. If they did, the situation would have been solved long ago. Right. We cannot have grafted situations. We must have organically developed situations. The body must be able to defend itself. Because if the body cannot defend itself, that means you are suffering from political aids. Museveni wuxuu sheegay in Soomaaliya ay hareereeyeen isqabqabsi siyaasadeed ee u dhaxeeya Soomaaliya madaxdeeda taasoo ku tilmaamay wuxuu uga yeedhay aidiska siyaasadeed. Arrinta Soomaaliya waa halka aysan ciidamada gudaha ka soo bixin si ay u gutaan waajibaadkooda. Haddii ay sidaas yeeli lahaayeen xaaladda waa la xalin lahaa waqti hore ayuu yiri Museveni. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya waana dalkii ugu horeeyay ciidamo AMISOM geeya Soomaaliya sanadkii 2007. dhawaan Uganda waxay shaacisay inay Soomaaliya u soo dirayso ku dhawaad 2,000 oo askari oo ku biiraya ciidamada AMISOM. xiisadihii siyaasadeed ee ugu dambeeyay ayaa horseeday in si isku mid ah loo kala magacaabo wasaaradda amniga Soomaaliya iyo hay'adda sirdoonka oo halis ku ah inay carqaladeeyaan howlgallada amniga ee dalkan xasiloonayn. kormeerayaasha caalamiga ah ayaa walaaca ka muujiyay in khilaafka u dhaxeeya Farmaajo iyo Roble uu dib u dhac ku keeni doono hanaanka doorashada ee socda.